madaxweynaha dalka jumhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo wafdig u hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay wadanka etoobiya caasimaddiisa adis ababa madaxweyne muuse biixi oo safar xasaasiga ku aaday etoobiya qodobbada shirkii jabuuti oo la dhaqangelinayo cabsi aad u xogan oo soo wajahday maleeshiyaadka horarka ah ee huwant ac c waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey shirarkii xasaasiga ahaa ee jabuuti ka qabsoomay iyo shirarkaasi oo wadna xanuun xilligan markaasi ku riday maleeshiyaadka huwanta e ee fadhigooda uu yahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaan eegi doonnaa daawadayaal cabduqaadir firdhiye oo xaaladdu ay ku xun tahay banaanbaxyana ka abaabulaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaan idii soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey puntland oo ku dhawaaqaysa go'aan xasaasi ah oo ay xiriirka ugu jarayso maamulka gacan kurimiska ah ee s ac kaatumo iyo go'aan kale oo doorashada quseeya oo saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqayaan xukuumadda hoggaamiye siciid cabdulaahi deni waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyada doorashada puntland oo meel xasaasi ah maraysa iyo sidoo kale go'aanno laga yaabo in saacadaha soo aadan ay soo baxaan oo xaaladda sii adkeyn kara qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kuweegi doonaa warkeenna hase yeeshee muuqaalkan haddii uu kasoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad lygta noo saarto o aad sii sheergarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartana youtubeka ee qubanaha wararka sabskribeka noo saar gambareelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno aad baad umaasantii dhammaantiin isku soonaqood wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan mudane muuse biixi xildiid ayaa safar xasaasiya ku aaday saacadihii lasoo dhaafay dalka etoobiya halkaas oo uu ka helay casuumaad rasmi ah ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed iyo sidoo kale muuse biixi waxa ay yeelanayaan kulan taariikhi ah kaa oo xilligan markaasi dib boorka looga jafayo xidriirkii dowladda somaalilan iyo sidoo kale dowladda etoobiya ka dhaxeeyey bilihii lasoo dhaafay xiriirkaas oo gaabis markaasi uu ka yimid wafdiga la socda madaxweynaha somalilan waxaa qayb ka ah wafdigii markaasi ka qayb galay shirarkii xasaasiga ahaa ee ka dhacay dalka etoobiya gaar ahaan aan idhaahdee dalka jabouti kulankii soomaaliya iyo sidoo kale somalilan waxaana markaasi wafuuddan caalamiga ah ee la socda madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi ay sidoo kale kulamo la yeelan doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha itoobiya oo ay iyaguna markaasi shirar gooni-gooni ah la yeelan doonaan kulankan xasaasiga ah ee u dhaxeeya itoobiya iyo sidoo kale somalilan ayaa salka ku haya kadib markii heshiiska ama sidoo kale taar heshiiskii taariikhiga ahaa ee jabuuti ka dhacay ay etoobiya sheegtay inay si weyn usoo dhoweynayso weliba ay markaasi etoobiya danaynayso inay markaasi madaxdii ka qaybgalay kulankaasi ay midmid u qaabisho isla markaana ay ka dhaadhiciso in midba midka kale uu aqbalo qodobbadii xasaasiga ahaa ee heshiiska lagu wada gaaray iyada oo sidoo kale arintan ay markaasi niyadjab weyn ku abuurtay maleeshiyaadka horarka ah ee ku sugan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sol qodobadii shirkii jabuuti ayaa la dhaqangelinayaa sida markaasi haatan dalalkaasi ay shaaca ka qaadeen waxaana haatan suurtagal ah inay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan qodobadaasi oo muhiimad gooniha ugu fadhisa soomaaliya iyo sidoo kale somalilan madaxweynaha soomaaliya mudane xasan shekh maxamuud waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dowladiisu ay diyaar u tahay inay dhaqangeliso qodobadii markaasi heshiiska ay ku wada gaareen iyaga iyo sidoo kale jamhuuriyada barakeysan ee somalilan abi axmed ayaa markaasi waxa uu xoojinaya xiriirka kala dhexeeya somalilan iyada oo sidoo kalena etoobiya ay ballanqaad u samaysay jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan ballanqaadkaas oo salka ku haya in hub iyo sidoo kale gaadiid ciidanba markaasi ay somalilan ugu deeqi doonto maadaama somalilan culeyssi weyn ay ka haystaan gobolka sool halkaas oo la filayo in dalalkan markaasi ku shiray jabuuti iyo sidoo kale kuwa kale hadda ku shirsan etoobiya ay markaasi kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii markaasi somalilan garab loogu siin lahaa dagaalkaasi oo ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka aan heybtooda la garanaynin iyo sidoo kale kuwa kale oo ay markaasi dhabarka ku wataan oo dalalkaasi inta badan ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso socdaalka madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi ayaa ku soo aadaya xilli uu soo gabagaboobay shirkii jabuuti uga furmay soomaaliya iyo somalilan kaa oo haa shir xasaasi ah oo qodobo muhiimah markaasi hoosta laga wada xariiqay waxaa hadda soconaya kulammadii ugu dambeeyey oo ay markaasi isku arki lahaayeen ra'iisul wasaare abi axmed iyo sidoo kale madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi kaa oo ka dhici doono khasriga madaxtooyada dhinaca kale cabsi weyn ayaa soo wajahday maleeshiyaadka huwanta kadib markii xiriirka somalilan iyo sidoo kale dalalka sida weyn u taageera uu aad markaasi u wanaagsanaanayo marbamarka ka dambaysa taa oo markaasi madaxxanuun ku riday cabdukhaadir firdhiye oo ah madaxweynaha maleeshiyaadka huwanta waxaa hadda soo baxaya dhaqdhaqaaqyo aadu culus oo dalalkaasi ay ku taageerayaan oo garabna ay ku siinayaan somalilan dhanka kale puntland ayaa ku dhawaaqaysa go-aan markaasi ka caraysiin kara maamulka gacan kurimiska ah ee s ic khaatumo la magacbaxay waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqo liiska xubnaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka puntland xilli ay maamulka markaasi ka taagan tahay dood la xidriirta go-aankii ac si c kaatumo maamulka la magacbaxay baarlamaanka maamulka puntland ayaa weligii ahaa lxdan iyo l xubnood sida markaas ugu qoran dastuurka sidoo kale waxaay sol mrkku qorantahay dastuurka puntland oo ah inay maamulkaasi ka tirsan tahay waba markaasislamarkaana waba e laga badelin go-aankaasi iyadoo haatanna dood adag ay ka taagantahay todoba tobanka xildhibaan oo markaasi laga xuli doono beelaha kale ee markaasi buntland dega arrintan ayaa waxa ay keentay xiisad weyn oo markaasi ka dhex abuurantay maamulada kale ah buntland iyo sidoo kale c c khaatumo maamulka la magac baxay iyado oo haatanna go'aankan uu uga dari karo xiisadda markaasi doorashada ee siddeeda janawari la filayo inay dhacdo xubnaha musharaxiinta ayaa sidoo kale hogaamiyaha doorashadiidka ee puntland ku eedeynaya inuu markaasi dibudhac weyn u keenay shantii sane ee lasoo dhaafay maamulka isla markaana haatan maamulku uu yahay mid xiliga markaas meel cidlaa taagan haddaba daawade ma qabtaa in markaas go-aankan uu ku dhawaaqayo sicidani saacadaha oadan uu uga sii dari karo xaalka doorashada ee puntland iyado oo xubnaha mucaaradkana ay diyaar u yihiin wax kasta oo u la yimaado hogaamiyaha buntlan inay diyaar yin hadii u xabad la yimaadydyr yin hadii wadahadal la yimaaayyy kaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad noogu soo diri kartaan sida aad u aragtaan in haatan xaaladdu puntland ay gaarto baraka ma leh guud ahaanna saaxiibayaaloonaga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen khubanaha wararka